annagu dowlad baan dhisanay khaatuba la yidhaah madaxweyne leedahay madaxweynahaas aanu wax ka dhegaysteena cimaamadaha farabatay ee dhulbaanta qaatay guryihiina qaadi waayeen baabuurta qaadi laaday boolalka shirku qaadi waayeen ee koofiyadaha ee maamulkii khaatuba sida soomaaliya ka shaqayn laayeen anigu waxaan odhan lahaa alla xixiro dhammaantood god a lagu guro annaga maanta 7-iyo-10 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen puntland fadhiya alesool iyo sanaag baan matalaanama afcado mana qaadanina mana yeelin dadka 15 sano baa laba maamul qaybo cashuurta ka qaadaysay oo dhibaateynaysay qaybo siyaasadda dowladda dhexe qaadanaysay oo iyo wixii kale howlahaas lagu kala goosanayay meesha maanta reer now baa la taagay annaga maanta 7-iyo-10 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen puntland fadhiya alesool iyo sanaag baan matalaanama afcado mana qaadanina mana yeelin cid aan ka yeelaynaana ma jirto berina la odhanayo 2 sano kabacdi dowladda dhexe xildhibaanadii waxaa soo xulaysay puntland madaxweyne ku-xigeenkiina iyo 7-iyo-10kiina xildhibaan iyo golaha wasiirada puntland ku leedihin baa idin xulay khaatumana meeshaas waa barang waxaas horta ma aqbalay annagu dowlad baan dhisanay khaatuba la yidhaah madaxweyne leedahay madaxweynahaas aanu wax ka dhegaysteena cimaamadaha farabatay ee dhulbaanta qaatay guryihiina qaadi waayeen baabuurta qaadi laaday boolalka shirku qaadi waayeen ee koofiyadaha ee maamulkii khaatuba sida soomaaliya ka shaqayn laayeen anigu waxaan odhan lahaa alla xixiro dhammaantood god a lagu guro uma qalmaan sida ay hadda wax u wadaan waayo maamulkii baa ka shaqayn la inay maamulkaa markay soo dhiseen shacabka isku keeneen faraha uga baxaan bay wixii siyaasada iyo arrimahaas ay maamulka u daayaan laakiin puntland inaan la heshiisiiyo oo nabad ka dhacdo oo doorasho ka dhacdo islama diidin taa qofka soo reer khaatuba waa ogoli laakiin qofka reer khaatuba ila aniga madaxweyne ku-xigeen baad puntland ka soo qaadanaysa 7-iyo-10 xildhibaan baad ku leedahay wasiirayaagaa sibayaal baad ku leedahay halkana dowlad kale khaatuba la yidhaha iiga dhisnaanaysa oo qabiil baa laba maamul wada yeelanaya xaggana ka niikinaya xaggana ka niikinaya war waxaas waa horgallo kelmadaha horgalladaanu arkaa dadka waxaas ku qancinaya dadka halkana lasoo fadhiisanaya ee ummadda u sheegaya haddana xishoonaya weliba eindhahaada haddana annagiina leh puntlandna dad baa inoo fafadhiyaya madaxweyne ku-xigeen iyo xildhibaano halkana maamul khaatuba la yidhaha halkana maamul khaatuba la yidhaha iiga shaqaynaya oo ii jiraya oo waxaasaad meesha la imaanaysa yow meeshana dhulbaanta masoo kala bixin anigoo aysan qabilayn laakiin horgallaa ku jira badan waayo puntland dee puntland inaanu maamul darisnaa oo maamulka khaatuba la siman waa aadanahay baan halkaa waaqoonsana wixii sharaftooda iyo karaamadoodaana waa ka shaqaynay laakiin hoos orodka iyo leefleefkan iyo 7-iyo-10 xildhibaan baan u direeyay madaxweyne ku-xigeen halkaa kasoo niirkinayo sool iyo sanaag le waan matalaa oo kursiga ku fadhiya iyo xildhibaan le laascaalo degmada laascaalood iyo buuhadla iyo tale iyo xudun baan matalaa iyo ceergaabaan matalaa oo dhubaanto halkaa soo fadhi ma waxaasan hadda shacabkii khaatumo ee dhagaxa soo tuuray ee shuhaadiinta ah ee boqolaal dhaawacanta kubayaala dhibatay aan u sheegaynaa annaga ma waxaasaan u sheegnay shalay isimadii tegay garowe shirkaas soo heshiisiyey laascaanood iyo kusoo noqdaan la xidhiiro dadkaas dhammaanta godaa lagu guro waxay ka gudbeen xaydaamkii khaatuma state of somali dhammaan waxay burburiyeen waxay iska indhatireen oo arki waayeen dowladdii khaatum oo ka dhiis qashinka hadda qashinka kuride madaxweyne lahay wax kastay lahayd intay halkaa tageen bayna 7-iyo-10 xildhibaan baa soo xulanayn madaxweyne ku-xigeenna waa soo xulanayn shalayna 4-iyo-5 xildhibaan bay u sameeyeen reer khaatum madaxweyne u sameeyey gola fulin bay u sameeyeen maantana waxay kuli haddana maamulka mid kale kasoo sameyna oo isla dadkii haddana ah oo reer khaatuma oo haddana isla dhubaantiya waxaas nin laga yeelayo male odayaasha cimaamaduhu awal horey nagu bateen oo la yaabanay baabuurtii hooloshuba qaadi lahayd shacabka soomaaliyeedna la yaabanay halkii garaad hebel baamaray koto iyo hool kasta hool in baabuurtiiba qaadilo indhatarayaal loogu qaada anigu waxaan leeyahay markaasaa leeyahay isimada macaay manaa fagaadeynay laakiin ilmaa riyaalow waxay ka gudbeen xaydaabki annaga madaxweynaha firdhiyaa naqaanaa saaka wuxuuna yidhaha soo qabtaan soo qabanay jifi kasta ee odaga yara koor fadhiya garaadka kuwaa meel laakiin waxaynu wada ilaashanaa oo wada leenahay oo inaga dhexeeya waa maamulka khaatuma state of soomaaliya ee 600 wiil inaga dhibatay ka badan inaga dhaawacatay atidiina 600 inaga burburtay in laysi dhatiro maa waxaa laga fakeraya waa 2 sano kabacdi dowladda dhexe ayaa xildhibaanada ku matalaya haddeerto 10 xildhibaan baa noo jooga dowladda dhexe
معناها برين خاطوا صح دورتي وقبل الشاه قروا وكذا يقول لي يرى مساكين وحسين يالك قروا وادي دورا ميكروفون بارلمان الصومالي كما هلام ومساكين ما عرفت عليك ما يسا الرما خاطوا ما يقول دولين يا ما يسا ايو كان لي ما يسا مي ما هي ده تيتل كودر وحي ده الشعب كريم بودلان رير خاطوا صوت دورا ودد كان صوت شايف كوكوشري وكاسا مر لوان خاطوا هو بارا دد شايف كوكوشري دولة دحانا لوكي ومسيرك يا كرامة الشرف تدعي كل ما كان دتك بود لا الحلوان لا يوت تبي تبان الحلوان ما نروح علينا وقطع الحشرة معي في دوين يعني فرطول بده وحلا يلا بتلا الله سعره يو إلى يين دين وكل جرو وفديو لا درنا الله سعره بن بتلا حاس بدري ما كانوا بانتو تقال بالله قلي وحمل الحرية وحمل اسمه بده بتشوف شو برت هذه شو قوي وهل كنا هنا دو كاسرد قرأ أولى يلا سعرت بمتلا كنا لا هرقي صورة يلا سعرت بمتلا وحسن وحال مودي يني وقدر كني جسيه رجلي دبر يي ونغالي ومد بربوريسي إن لقى حشرة دولي وقدر كهل كقاركون كتيران هرقي كده وشري إن قدر كني وهذا الله نوع صور ترى غير خاطب ويك حشرة يان هذا الله غير خاطب الله نحط صور فريستر ما تدري طول حدواني مذهولين كريجن لا سعرت بمتلا قرأ ودري يا وح إذا قبل سنة ولا لا يال متشران وحشعب كريس غير صور سنة جعين لقى حشرة ويتاي كلمه انا عاصر خرير خاطب على لغته مين كرير خاطب وحا كو ادلي انا وحا اورن لاني او احشودو ددكا كحشو انا سوق يا ساند بلاش انا نقنا سوق يا ساند بلاش وابا ادي وابا كيف تبع انا نقنا مغا وحا ويلي اينا بعد بو كو قادينا محال اسك بدلي كرا ما لا بر لا سوقري مخي بدلي كرا حمزه بدلي وحم بدلي كرا قفتا دو وح دلي كرا انا وحو دي كرا ونبدا انغا ku dhawaaqnay haddii tirasaan ku dhawaaqayna anaga garadadeeda ku raacsan uqaashayda ku raacsan hadii nabad la diidana dacar baa la leefiyaa malab iyo waxaan nahay dacar meel kooda yaal anagu nabad waa ku dhawaaqayna nin libaystay baa nabad ku dhawaaqa nin goba nabad ku dhawaaqa ina gumeed baa nabad diida nabad waa nolol waa raga gogoshiisa qof muslim ah maartay nabad ma diido waa masalaxo nabadayada maartay dadka ku nool waa loo baahan yahay nabad nin nabad diida hadda aragti waa sii wax iska celin karin anagu calaadna waa naqaanaa nabadna waa naqaanaa anagoo magaranaysaayey ee dhagax sidana baan ugu bareernay bm iyo kaare iyo suuq iyo shirki u bareerno shefkina iga dhacayay anagu dhagax sidana waa taawateen dadkiibadi anagu dhagax sidana baan ugu bareernay inaanu shirki hor istaagno marka nabadda ninka xajiya colaadana xajiya adkeysikeeda aanu leenahay nabadduna waa nolol waana ku dhawaaqayna qofka haddaad ka xoog roonaatidoo labada qof hadday istisho oo maarata mid dhulka la dhigo oo la legdo dee waad ka kacaysaa ilaa kun qof naqaskaay meed iskaga fadhiyaysan xoolaad tahay qofka haddaad lagadid dee waad ka kacaysaa marka qaranka anagu waa lagadnay waana ka kacnay hadduu qabiil soo noqday oo na soo aadayna dee waa anaga magaalooyinka ba dabka saarnay haddana anagu tulaalo badan baan ugu jira maadaama dadku ehel yahay muslim la yahay soomaali la yahay jaar la yahay ee dadku meel kale tegeyn colaad kastoo dhacda ay nabadi ka dambeynayso dee libtaan qaadanayna nabadda aanu maarata ku dhawaaqayna waana gobonnimo iyo sharaf haddii la diidana wallaahi burcaaba la isweydiinayaa daanta bare arrimaha ah nabaddu shuruud bay ku xidhan tahay adeer maxay toolay waxaa maqlayay c b b anagu c b b c sscb anagu waxaanaba u naqaanaa suuq iyo saanad bilaash aanu naqaanaa suuq iyo saanad bilaasha waaba arin waaba fkifti baan u naqaanaa magacaa waxa weeye aynaba adhuba go ku qaadayna maxaa la iska bedeli karaa ma la bar la soo qoray muxuu bedeli karaa xomusoo bedelaya waxaan bedeli karo qofka hadduu wax dili karana wuxuu dayn karaa war nabadda anagaa ku dhawaaqnay haddeertadaas aanu ku dhawaaqaynaa anagaa garaadadeeda ku raacsan cuqaasheeda ku raacsan haddii nabadda la diidana dacar baa la leefayaa malab iyo waxaan nahay dacar meel kooda yaal hadba kiina laga leefaana laga helaya marka waxaan sheegayaa inaan mood kara marka waxaan sheegayaa nabaddu waa xal waan xalka nolosha marka anagu muuse biixi baanu istilay qarankii somaliland baanu istilay oo ciisele oo gudubiirsele oo gabooyale oo akashele oo jaarsale oo gurgurale oo gariidale oo isaaq dir oromale oo girxijsle wixii baanuba iswada dilay
وانا قاعد كان مركه حتى قال علين هدي لا رو وحي راح حبرك وحي كوما ماها ابكو دول دي ضد نول موضاها ابكو دول دي ضد نول موضاها تدك وحا صدن علي والله يا لورنا يا دجنانتري هل كاية دجنانتري تاريخ إننا نقول سيد الله تقو ماشي محيط سيد كي مقرن سو دجنانتري سلسلة مر بس فيدي ولا قصة دوبين هل كان هبر محبوس بقلي ترتي أي دكوميتر نقول تاريخ أي نقول لصاد دوبا أو لصاد بندقو تشيل كلام دون لغة شكيه مقرن سيد ما قو على قرن لغة حس إن هل كاسرير هذا من دجنانتري مر كأنه قد قوى مسلم وأنا صومالي إنت قعدت بحروف ديننا ولا لماذا درس لماذا المسلم لماذا ولما عانك نجمع كمان لكن هدي للدين وإسوا والك ترى لو يرويك إسوا ويل وبيها لا ترى وش من هذا الكود ويكعبيان تولد إنجليز كديارة ولا تايلة تعلمين يقع مقرن ساي إن سيف يورا مطع ما ترى أنا قعد حوالا نبى بب يكارا يسدينا الله بس هو أنا قعد هوك سومالي لأن الدولد كعانك يا كراهن يروح إثيوبيا كهلان يروح عشورته ولا بتوصيب سدي بقى عن تفودك ناي أكيد ببانتها السنة ولا يبلا وطلع إلى هذا نكبقين ودوك إن اللجو يا نكبقين هالجيسان وين تان تنقولي مرقة بانك رح قلين لهاي هالجيسان تان تقنع بانقولي مرقة رح قلين لما تروح إنها سان كتبها إن بدها دي دينا على عد أقول بيلي تاسوا قدر تنو حنصون نقول يا أه أرمى مقرن سايي يعني روح نصل نقول يا مصبيحي مصبيحي أنا قول من ورطة قال ما يكرحك سترتي معلن تودلي هذرار ويسنجوب معلن تودلي ما رتحس بيجا وضني أها يلاس عارض عد كهلم بيها لاس عارض بيها نبعت طلع أنا قال نقول ده عضي يدقين تحس نكرحك سترتي سبنا لو جوج استي حتى أنا واحد الله ما رايسنا يا وغير كاسين كسر كرين ما كان أنا قول حارض لها aan hadii la ku rooyay wax ku sugayay waxba laga sii dhawto wa aragtay naba jacuurtay idin ka soo dejisay go'aan bay idin ka qaaday heshiis bay idin qaatay heshiiska idin mal mariso tarwiig bay dulbanti garow joogen nabadantii ba ka qayb galeen heshiiski baarlamaanka imriye gacanta loo taagay idinkana imisa bilood ba ka soo wareegay wa aragtay toddoba bari bay dulbanti ku dhameeyeen budland arinteedii oo heshiiski baarlamaanka imriye gacanta loo taagay idinka hadaan u farsamo kale meesha ku jirin aan kursiga la idin diidanayn habar jiclo tulibay buurta idin ka soo dejisay maxay heshiiskii inii ka saxiixay weydo gacanta lagu taagway ila dhulbahan taba toddoba beri buu budland mucaarad iyo muxaafid ba heshiiskii intuu u kala qaaday baarlamaanka mariyo oo golaha la mariyo gacanta loo taagay war meeshani oo waxa ku jirta faji kursiga la idin diidan yahay dalkana waxa laalay wixii magaranaysaa iyo dhex yaalay muusa gatay waa tilaynki booliisku gatay bugcadihii buu gatay hantidii danta guud buu xaraashtay xamar baa loo socdaa anaga muusa waa wada soconaaniyo meeshan wax kala hara